مناسبات دانو احمد لغو دا يحدي يو حارون تا عصو بيه هويادا يدالان كا ديگان كملكاري او تدوى كيلومتر او جرتا دقمدا بلد حاو اي قوب جوغ هايين تاليها بوليس كا قوبل كا معامل كا دقمدا مسوليين كا سعطي وزارة دا ماليادا يو قرشين تا اي دولاد دا سوماليا يو مسوليين كا لأيا لغو دا يحدي ديگان كملكاري دقمدا بلد حاو اي قوبل كا قدو مشروع دسمه حرونت عصبة هياض يدلان كديان كملكاري أي مال جلنا ياد بنجي عدون كي وزارة المالية دي قرشين تدولة الفدرال كصوماليا أي واحد فلنا يكمل بنجي دسمه Building Link Development Limited وهرينا وحقوب تكه لا يقدومي هدق مد بلد حو وانا عبد الرشيد عبد عروق حرنا أنا رجل بلد حو رجل ملكاري مش شغنا مشروع أو مشروع عدوين واستال عدوين وما ربنا لوجا إيمان دهنا قرش بدن وكوب حيو هنا ديع إلى شدان كفى إيدستان لا شقيان أنت اسمها أصعدة سودويان وحن كلهم هذا علنا سراكيش أبنك وأنت أولان أو إنه مشروع إعلامي يكن أنت أيضا نغلق بقادنا هنا إن لا سكان أبنك يحصلون إذا أيضا وهم هذا علنا عن لي هاي المشروع أوفيشلي ونودا فرنيا إذا حد يجي نواصل دي قدونا وحن آدي آد وهم هذا علنا يا قدوم يا هدق ماذا iyo intii la shaqeynaysay ama wasaaradaha federaalka dawladda federaalka wasaaradaha ay soo dirtay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo intii ka qayb qaadatay aan ognahay intii engineer iyo soo dirtay iyo shaqo badan ay ka qabteen iyo gudoomiyaha degmada u taagnaa in uu qabto arintan ay hir gasho hawlahan hadda socda iyo kuwa kale oo ka badanba oo hadda ku jiro anaguna waxaan ku garab taaganahay inaan amniga macnaheeda ma taqaana aan u sugno gudoomiyaha soo dhawaada wasaaradaha soo dhawaada shacabka reer Balkaari soo dhawaada shaqadan adinka la idin haya waa shacabki wax loo qabanayo in aad u wada istaagtaan baa la rabaa in wax ka qabataan ama amniga ha noqoto ama shaqada laftigeeda ha noqoto ama soo dhaweynta ha noqoto ama dadka wax qaban haya sidii macnaha ayaga laftigooda loo barigantaan la noqoto anigoo ah Kamil oo ka socda kambaniga PDL ee liraada Building Development Limited maanta waxaan la wareegaynaa xafladan ku la wareegaynaa dhismaha xaruntan aan joogno loogu talagalay xarunta hooyada iyo dhalaanka MCH Kamalkaari ay hore u dhisnaan jiray laakiin hadda aan shaqeynin dhismihiisa ayaan la wareegaynaa waxaana fulinaya wasaaradaha dawladda federaalka ee maaliyadda iyo qorsheynta waxaana maal gelinaya bangiga adduunka ee World Bank loo yaqaano waxaanti gooni oo salaam ya tiimka nooga yimid dawladda federaalka Soomaaliya halkaan la jooga waxaan marka kambani ahaan aan balan qaadinaa la wareegtaanka maanta la wareegnay muddo yar oo kooban kadib ayaan shaqada bilaabi doonaa dhismaha isbitaalka waxaana balan qaadinaa inaan ku dhameyno muddadii loogu talagalay in aan ka soo hormarno ayaan balan qaadinaa insha Allah taala waxaan shacabka tuulada deegaanka ma aragtay aan u balan qaadinaa inaan la shaqeyn doono min gudoomiyaha ilaa shacabka in ay u fahmaan meeshaan inay tahay meel ayaga ma aragtay ay yihiin dadka koobaad ee ka faa'iideya hadii bal xaw dadka imaanayaan laakiin ayaga ayaa ugu horeyn doona ayaga ayaa degan meeshaan maadaama aan ognahay waxyaalaha asaasiyadka bani'aadamku u baahan yihiin inay yihiin markii laga soo tago cuntada inay yihiin caafimaadka iyo waxbarashada waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan aad baan ugu mahadinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay laga soo bilaabo ma aragtay dawladda federaalka wasaaradda aan sheegay tiimka SRP iyo madaxda ma aragtay ciidanka degmada Balad Xaawo iyo gudoomiyasha degmada Balad Xaawo iyo dawladda Malkaari aad baad mahadsantiin isbitaalkaas waxa iska leh Malkaari iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan laakiin gacan ku hayntooda iyo ka shaqeyntooda iyo waajibaadkooda waxa iska leh Malkaari iyagaan ka rabnaa inay maaragtay xoojiyaan dayactiraan hadii lacal ay wax ka halaabaan wax waliba oo ku soo socdana ay ka difaacaan waxaan u mahadcelinayaa laamaha amniga ee suurageliyay inaan maanta isbitaal laga dhiso meeshaan nabad haddaan la haysanin isbitaal lama dhiseen nabadaasu dheldheel kumaysan imaadin waxay ku imaaday waxa weeyaan waa juhdi la geliyay iyo waqti la bixiyay haddaan ahay reemalka hore waan ku faraxsanahay in la dhiso oo maanta la dhagax dhigay iyadoo muddo badan la sugayay in maxaan ku yiraahdaa isbitaalkan loo dadkan loo ay sugayeen in loo dhiso maadaama ay noqotay maanta maalinteedii waa soo dhaweynayna waana ku faraxsanahay soo dhawaada